قرنكي عوالي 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 وكا عسل وي قرنكي عوالي قرنكي عوالي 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 وكا عسل وي قرنكي عوالي قدو إلا ما يعبار أخاي قدق عسري يعسي مضيني تي عدو دود عود كودا كدغضي تي عرب كودا عود كودا كبير شي عسي سجر كودا عذاب كيلالي عوالي عوالي وكا عسل ويا كرمك عوالي مدوع لما يعبار أخاي قدق عسري يعسي مدين انتي عود الدود عود كودا كدغضي انتي عرب كودا عود كودا كبير شي عسي سجر كودا عذاب كيلالي كرمك عوالي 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 وكا عسل ويا كرمك عوالي حتى عشق اللي كرمك عوالي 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 وكا عسل ويا كرمك عوالي حقي سعقارا كرمك عوالي حب عيارا كرمك عوالي شرارتي كعيدة كرمك عوالي حبينك عوية كرمك عوالي عروري الشيبة كرمك عوالي وحي البحمانطة كرمك عوالي حقي سعقارا كرمك عوالي حب عيارا كرمك عوالي شرارتي كرمك عوالي حبينك عوية كرمك عوالي عروري الشيبة كرمك عوالي كعي البحمانطة كرمك عوالي عروري الشيبة كعي البحمانطة كرمك عوالي كرمك عوالي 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 وكا عسل ويا كرمك عوالي مسؤولين تا هير فدرال هلك الجوكتا وإندي غاد وقبنا يين سنة الرادع عصوف بنتلان غلياشا دولدة بنتلان غلياشا دولدة جلمو مامولكا غوبلكا يدقمدا إلا وغا دناع ارتشرفتا كالدوان إدن ليادو بدن إيه هالكا كسو قيب كشي فنانين تا يسحافدة دمانتين با السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحيلتها هي مانتا وردفور بوكية لا يعوال سيدو هي هي بان نوغف يلان شغي لسوق ابتئي بحد الاكاد وحان امها النقيا قدقي قعان تكوها هي اسمها يو قريمدة قرانك عوالة انو تابقلو وحان سيقار امها دعالما نقيا مروع عاشقي اللي هو رنتي ودا برادك تاي انتي لشقي سيد waxaan markaantikaa ahay inay waqti badan ay geliyeen waxaan uga mahadcelinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay dhaqaalihii faraha badnaa ee ku baxay halka laga sheegay oo qaybta ugu weyn ee lahayd dowladda Puntland oo ay waajib ku ahayd iyo dadka iyo dowladda dhexe ee federaalka intaba waan uga mahadcelinayaa ciddii wax ku kordhisay inay ugodkooda iyo dhalinyaradooda iyo mustaqbalkooda siday ahayd si ka duwan oo ka qurux badan inay maanta helno وأنتي نواح إلى هاي وإن ما أنا أقول ما سويتي. وحان ربا مرك غور سين دان أول كي يا أسي جدو جلين. وحان إن شاء الله أقبلنا وبحنا إن لعقت كودي من جرانكا. وشركة تبلكو ورنتي أه شركة ودنيا أنا الكوكب سن إني ربح سمعيان ايه قيب ويكا قابتا ورمارين تدلك مشاريع فرق بدل مدسي كونتربيوشن مغدنة كقيب قابتي وحان رجينا يا ان شاء الله ويكون في عناية سيدي عاشر شاك دمانتين هالك وديبنا لكن ان شاء الله دينت دوردو مرمار ولا سلوكا لكن تسيقارا نبحي طبنا هدي لحكم وحان رنتي مهاد بلارنا in sida sharafta leh ee maanta loo agaasimay garoonka furitaankiisa waqtiga ku filana la siiyey iyo sida loo sigay ammaankiisa oo ciidamada
qaybahooda kala duwan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmaan uga mahadcelinayaa runtii inay maanta gaalkacyo oon ognahay marxaladihii ay soo martay maanta inay sidaan u damaashaadayso wax ilaahay loogu mahadnaqo. waxaan uga mahadcelinayaa maamulada Puntland iyo Galmudug oo maanta milahoodii ahayaan oo bulshadoodii isdhex gashay oo dhalinyaradooda ay faraxsan tahay oo dhalinyaradooda ay mustaqbalka ay ku taabayeen ay maanta haystaan oo si wanaagsan ay u kori doonaan sidii ay mudnaayeen oo dhalinta kale ee adduunka siday u koraan si lamid inay la koraan si ay berrika maal u noqdaan kuwo dalkooda iyo dadkooda anfaca. Haddii ilaahay idmo runtii fariimaha xagjirnimada ah ee halkan laga sheegay dabcan dowladda Puntland iyo Galmudug oo wada jira waxaan rajaynaynaa in arrimahaasi ay soo afjarmaan. waxaan halka fariin uga direynaa cid kasta oo isku daydo bulsho degan oo xasilan oo nabdoon in ay disho oo barakiciso inay ku dambayn doonto cawaaqib xun adduunkana ay barxumo ku jiri doonto aakhirana ay naar mutaysan doonto. waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada la mari habaabiyey oo mustaqbalkooda lagu cayaaray oo xagjirnimada lagu baraarujiyey waxay ila tahay maanta waqtigii ashuunka lagu aadimi jiray oo qofku warka ahayn ma jirto. inkastoo laygu yidhi dhallinyarada ay haystaan smartphone-ka uma ogolo waxba lama socdaanba waxa halka dhacay xataa maanta ma oga, taasaa nasiib darra ah. laakiin waxaan rajaynayaa si kastoo lagu gaarsiin kara fariimaha lagu gaarsiiyo halkaas dayacaas ha ku dhumina dadkiina dhinac ka soo raaca bulshadiina ka mid noqda daryeelka iyo dadka walaalihiina ay haystaan qaybtiina ka qaata. waxaan rabaa haddii ilaahay idmo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dowladda oo wada jira inay u guntadaan inay nolol dabiiciya oo karaamada inay ku noolaadaan, maxaa yeelay qofka bini aadamka ilaahay baa karaameeyey walaqad karabnaa bani aadama haddaan annagu isdulloobno waa dulloobayna. waxaan rabnaa dulinimada inaan si qaadno inaan karaamo iyo sharaf ku noolaanno inaan dalkeenna xorriyad ugu noolaanno inaan farxad ku noolaanno inta qofka bini aadamka uu maro inaan marnaan rabnaa haddii ilaahay idan ka dhigo. taas waxay ku imaan kartaa isku duubni shacab iyo dowlad wadajirkeennaas inaan ka shaqayno ayaan insha allah rajaynayaa. waxaa halka ka cad nidaamka federaalka ee dalku qaatay mirihiisii baan haynaa. miraha federaalku wuxuu ahaa wardada isku tashada dalkiina dhista degaanadiina ha ka cararin. nin walba wuxuu rabaa tuuladiisa iyo gurigiisa inuu ku helo adeega uu ugu baahan yahay uu karaamo ku heli karo, hadday tacliin noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd garoomo iyo hadday caafimaad noqon lahayd iyo hadday shaqo noqon lahayd. waxaan rabnay inaan ka shaqayno waa taas. waxaan rajaynayaa waxa maanta halka qabsoomay waa dowladda Puntland iyo shacabkeeda isku tashaday iyo cid kasta oo gacan ku siisay iyadana ay soo dhaweynayso. waxaan rajaynayaa iyadana garoonka Cabdullaahi Ciise mar dhowna sidaan kale ugu xafladayn doona haddii ilaahay idmo. waxaan rajaynaynaa gobolka Mudug inuu astaan u noqdo soo kabashada dalka Soomaaliya, midnimadii oo soo noqota, xasilloonidii oo soo noqota, degganaanshihii iyo walaalnimadii oo soo noqota, horumarka oo loo jihaysa. waxaan aad ugu mahadnaqayaa fanaaniinta oo mar walba baraarujin joogto ah siisa qiyaasadan kooxda mahuraan oo runtii tusaalaysa hadday dhallinyaro ahaan lahayd iyo hadday waayeel ahaan lahayd. waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa Cabdicasiis Tilaaji heesta uu ku dhuwariyay inay dadku shaqaystaan oo wax soo saarkooda la soo baxaan oo badahooda munaafacaysadaan oo buurahooda macdanta ku jirta la soo baxaan oo intaa hadda waa aragteen 800 kun baa 3 sano laga shaqaynaya ururinteeda. waa wax laga xumaado runtii annagu nimcada intaa la egaysano. waxay ahayd maalintii lagu riyoodaba inuu dhisme ahayd, inay khasnada dowladda ku jirtay ahayd, inay miisaaniyaddeennu ay kabargaraysa ahaayeen bulshadeedu waxay u baahan tahay. waxaan u baahannaha inaan wax soo saarno maxaa yeelay dakhli dowladdu ma hayso aan dadka ka imaan. waxaan u baahannahay dadkeennu inay shaqaystaan. waxaan rajaynayaa mashaariicda ballaaran ee gobolka Mudug ka socota iyo gobollada kale ee Puntlandba waxa ay ka timaadaa marka hore taladeeda iyo hindisaheeda dadka deegaanka, dowladduna dadkii wax qabsanaya ayay wax ku dartaa. waxaan uga mahadcelinayaa dadka hindisaha mashaariicda wax ku galka ah oo kan uu ka mihidisan yahay oo dekedda garacada ka mid tahay hindisaheeda dadka lahaa iyo dowladdooda oo mar walba la garab taagan cid kasta wax qabsanaysa. waxaan insha allah hadalkay kusoo gabagabaynayaa oon farayaa
مسؤوليين أمنية إلا بدأ مامور وحان فريا إلى كديار جروبان دفاع دبقة يدتك ولا إلى يكون سحلان نظل أمر والله هاي وحان رجينا وقت بيو إلى هيدن كيس كواس إلى دبر قوي دوران وإن موقتها إلى دبر قوي أيان وحاكيني وتصاروا أدتك ونسوجة استين وفهمين بين تودي ديار رويهين إلى يدتك ولا يدلك ولا كقالان دولين لماذا آد بعد أمها سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته درون قوى النوبرية كوحاها وحان أرجعيها قول وحان أغمها نحيها إن التدكي كنت يعلم يجري أريها إن ما أنت عقاوة يبنون دحيا كنت يعلم يدورنا دي لا إنه قوش رواسلاس مرك إن شاء الله وحان رمائن ترتنع عافمات كلا إيه ترتنع أرجعي دولة إسبحقل إيه هرمر إيه عافمات إنه هل كد عدوانان ناديينا maana loo dhisay oo kooxaha ciyaaraya soo booqanay waxa aad moodaa standardka caalamiga oo kalin yahay aqligaas fiican haddii waa lugu yaqaan reer mudugo oo haddii waa faanka gaarka ah leeyihiin marka waa maasiin bal xaragada jacayl oo xasaas ah leeyihiin bal waxa sidee nabadooda u adkeystaan iyadana waa dhowr doonaa hadii ilaahayno waxaan u rajaynayaa reer galka ciyoodka sharka intii aad sameyn kartay waa soo sameysayna أودي إن أنت خير كم بدي هذه لا هجمة أو جمل وهاي أو بنت لنا هذه من دم دينا أصلا يقول جركينا إذا قال الله ما نقول ذبري والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.